السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي الأمام والسلام عنتي وحرين تنانك وحرين بجعل وحرين لما أنتين السلام يا سلامة السلامك ملك استيب شوكتين به وحن ما تنين وذا شيك يرفع لسا قابو جعل كلية هاي يوغ حبك ينك لو دقمو أيان يركا وحرمي حتين ما أنتم لألي يرن هاي من جعل من غاني ونشلنا لكن دي kisi ko biga hayba ki ko biga haaba naqaanow adan soomaalinahay waxaan ku naqaanaan ku sheego adiga qiyaamad la wada inanta iyaduna qiyaam ay kula wada labadiini waa qiyaamis as qiyaantine falmitkee uu leeyso doona taaga dimasho taala taa waa isku xiqisi isku xiqde waqti baad igala lumay waqti baa soo qaatay shay maanta duu subscribe barayaan ba facebook amba iyadoo dad socota la markay qorkooda soo qaale talabadu dadka aad ka baratay ayaa ka dhigtay WhatsApp baratay WhatsApp ka wad maana aad arag wadan kale joogtaa oo jaalay waa anno ana ka hadar maana ka hadar ma jisay asas ku dhaafsanaysa ma waqti baad la qaadan sanita waqtiyo inuu adu dhabka ayaa laga yaab jacaylkan iyadoo been ka yahay ma waqti baad kullu misay waxa dhici karta oo sanad la soo oo beeyo inta xiyaal ku sheegayso amid kale la sheegay sanita adna dhinacan ka wadde inaagu xalaydi kuna la hadashaa kuna ka raacda ma garatay marka waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliya waxaan leeyahay in inta aad jacaylka aad sameynin gabayo ilaalo inta ka horaysa si saaxiibtinima u dhaqma marka dabeecadina isfaantiin ayaad ay jacayl meesha iman karaa laakiin qof dabeecadiisa aqoonin haddii maanta aad jacaylatid nadaam haddii guursatid ba kale بري تروت كلا حنا قسيني وح فايدا لا اللي متشي مت ماش مت على مركا مركا قفت بعد ساقوني وح الله وح ما أنت هتاي عقبت كاجا هرت ما تاي لوزين عسيو كل ياتي سكيب ما واحد كيو بحس ما أنت متشرس لكن ما أنت هتاد بعد تقرن سيد وات كيل على نسا وح يوحى كده بعد صور نسا واسيا سيا عقب كهوف بعد مرة سمر كست مركا تبعد تقف كقرن سيد مركا لأن يرى وح لا إنكا anigu waxaan igala talinayaa in xagga jacaylka degdega badan la ku degdego marka aad ku degdegina aniga su'aal ismaana waxaan iga tagayaa salaanta islaamka calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqon dambe si muuqaalada dambe aad u daawatid waanadan iyo waanooyinka lagu xiga marka jacayl ku leeyahay waxyaabo baraabisho.